shiirkoodan jiraayid ay qabteen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin General Muuse Jaamac Dalef, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada militariga gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliiska Sanaag Axmed Siciid Gigaroor, abaandulaha qaybta saddexaad ee ciidamada militariga ee gobolka Sanaag, gaashaanle sare Maxamed Cabdi Cabdulle Fanax, gaashaanle Cabdullaahi Suufiye saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxay fariin adkaynta nabadgelyada xambaarsan iyo xoojinteeda u direen bulshada deegaanada Cilef Weyn, iyagoo dhanka kalena ka xog warramay kormeer ay ku tageen degmada Darar Weyn iyo deegaano badan oo Cilef Weyn ka tirsan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaanu kormeer arrimaha nabadgelyada aanu ku soo marray jiida Cilef Weyn, Darar Weyne ilaa Bixin ilaa Aagan ilaa qaybo ka mid ah degmada aaga degmada Garadag. Guud ahaan dhulku waa nabadgelyo. Guud ahaan markaan gobolka aan ka warrano nabadgelyo ayaa lagu jiraa. Iyadoo ay nabadgelyo lagu jiro, waxaad og tihiin in horay degmada Cilef Weyn ee labada beeleed oo degmada Cilef Weyn degan, in dowladdu horay ay go-aan uga soo saartay, go-aankaasoo ahaa laysu dhaariyey in jifyaha loo kala qaado meel dowladdu ay dhigtay, annagoo fulinayna marka amarka dowladda, isla markaasna ay odayaashii qayb ka mid a ay dhigeen gogol nabadeed ay labada beelood meel ka mid a ay dhigtay, beesha kalena ay ajiibtay. Arrinkaas annagoo xoojinayna ayaanu soo maray jiidda. Waxaanu leenahay cid alle iyo ciddii nabadgelyada ka war timaada oo nabadgelyada wax yeelaysa, annaguna gacan bir aanu ku qabanayna. In aanu gacan bira ku qabanno ciddii nabadgelyada ka hor timaada mahma kaan, yacni nooc kasta uu yahay, haybad kasta uu leeyahay, mar hadduu nabadiidiyo nabadda ka horjeedo, waxaan awood u haysanaa oo aan ay tahay inaanu qabanno, sharciga marino oo dadka dhex qabanno fitnada uu ku dhex yahay. Waana sidaa ay u bilaabatay. Annagu nabad ilaaliyayaal baanu, cid kasta oo cadow ku ah nabadda annaguna iyadaan cadowna. Marka waan u mahadnaqaynaa runtii dad badan oo wanaagdoona oo dhinac kasta leh oo nabadda u xuslinaya oo dadku inuu heshiiyo oo dhibda maana dhicin raba oo u shaqaynaya ayaa jira. Waanu isaragnay oo hambalyeynaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmarinayo wada shaqaaqadii halka ka dhexday Cilef Weyn, Darar Weyn iyo meesha la yahay Goble. Waxaa la socotay in xukuumaddu degoona ka soo saartay goomada ka soo saartay qaarna deegaankay ahayn, qaarna waxay ahayn khasaari ka dhashay meesha. Arrimihii deegaanka waa la dhameeyey, waatii hore looga tallaabo looga qaaday. Waxaa hakaday oo duruufo abaaruhu inoo keena ay inaan khasaarihii nafeed ee meesha ka dhacay aan maaragtay xukunkii laga soo saaray la fulin. Haddii ilaahay abaartii jabiyey, xukuumaddiina ay sidii bay u taagan nahay, waxaa doonaya inaan fulino xukuumadda iyada oo waxay khasaare halka ka dhacay labada beele walaalaha ah sida ugu dhaqso badan loo kala mariyo. Ciidamaduna ay u baantahay bishii 12-aad bay dee u maraysaa intay ciidankan ay dabadan marayeen arrinta nabadgelyo. Marka waxaanu leenahay nabaddan intaa u soo jeednay in cayaar cayaar loo jebiyo arrin aqbalina maaha. Ha la ogaado, halkan aanu insha allahu ka bayaabinaynaa in nabadda loo hiisho oo dadka nabadda wax laga qabto. Ninkii ay nabaddu deeqi weydana Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishinka caalamiga Star Cilef Weyn.